kulan waan wanaagsan idin lahaantiin bay khiyaartaha wada nagala xiriirta email kasta oo aad dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinta nifaaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa qodobba ay ka mid yihiin dawladda Itoobiya oo 6 bilood oo bandow ah ku soo rogtay deegaanka amxaarada wasiirro xildhibaano iyo waliba mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda federaalka Itoobiya ayaa xabsiga loo taxabay kuwaas oo lagu eedeeyay inay xiriir fiican la leeyihiin kooxaha faano ee haatan ka dagaalamaya deegaanka amxaarada dawladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in dadka taageera aan ilaahay kooxaha faano sharciga la horgeyn doona sidoo kale ganacsataad u farabadan ayaa qax ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxaa ku go'doonsan jaamacadaha deegaanka amxaarada arday farabadan oo Soomaaliyeed kuwaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan mari karin cir iyo dhul toona waxayna haatan ay sheegayaan in xaaladoodu aad u liidato waxaa tilmaamayaa in deegaanka amxaarada oo ay taageerayaan dowlada shisheeye haatan uu faraha ka baxay waxayna jabhada faano ay guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka socday deegaanadaasi hadaba daawadayaal waan ku qada dhigi doonaa gabi ahaanba xaaladda deegaanka amxaarada iyo talaabooyinka ay qaadayso dowlada federaalka ee Itoobiya dhanka kale waxaa kaloo ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena xaaladii ugu dambeeyay ee maamulka Soomaaliland xilli lagu eedeynayo madaxweyne Muuse Bihi inuu qaatay malaayiin dollar taasi oo ku beddeshay inuu burburiyo maamulka Soomaaliland ee 30 sano la dhisayay waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in maamulka Soomaaliland la hoos goyn doono dawladda federaalka Soomaaliya xoogaga SSC ayaa laftigooda u diyaar garoobaya sidii ay maamulka reexa tumo u yeelan lahayd madaxweyne waxaana dhawaan dhici doona doorashada madaxweynaha cusub ee lagu dooran doono deegaanadaasi koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inuu ka jiro isqabqabsi xoogan waxaana la tilmaamayaa in laga qaadi doono gudoomiyaha gobolka Banaadir laguna sameyn doono xilka qaadis qodob kale oo koonfurta Soomaaliya ku saabsan waa inoo raaci doonaan balse markii hore dawadayaal waxaan hal iyo labo wax ka weydiin doonaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni waxaana ku bilaabi doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya idinku naga raali noqon doona kadibna waxaan qaadaa dhiga doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya ee Gooniyo si kooban adoo uga hadlaya bal waxaan nooga warantaa ee maamulka Soomaaliland iyo hadaan ku bilowno deegaanadaasi ee faragoodu ama hasan tahay ee maamulka Soomaaliland ee muddooyinka la soo dhaafay xaaladdiisa ma sheegartay waan la soconaa kadib markay ku fashilmeen in heshiis la galaan RSC waxay kale ku fashilmeen in dadka deegaanka oo kacay isla markaana ka kacay in xaqduudsiin uu ku sameeyo Muuse Bihi Cabdi inay ka hortagaan isla markaana ay wada hadal ay ka galaan arintaas oo ku guul dareysta marka Muuse Bihi Cabdi waxa la sheegayaa inuu dhaqaale farabadan ku qaatay madaxa Soomaaliland si uu la mideeyo dowladda federaalka Soomaaliya Soomaalida inteeda kalena markaasi mid u noqoto marka Muuse qorshihiisu wuxuu yahay inuu sidaas uu sameeyo dhaqaalahaas uu ku qaatana qayb ka mid ah uu qaatay qayb ka mid ahna uu dhiman tahay wararka Soomaalida waxay sheegayaan in Muuse maralba uu rabo in Soomaaliland ay la midowdo Soomaalida inteeda kale asaguna xoga dhaqaale intuu qaato iskaga dhoofo wadanka wadamo kale oo isaga noolaada marka qorshahaas ayaa markaasi banaanka yaalo Muuse Bihiina qarash badan ayaa markaasi uu ku helay kuwo kale oo fara badan uu ku heli doonaa iyadoo la sheegay wararka in sheegay in dalka dibadiisa uu degi doono dhaqaale ku filan akoonada loogu shubay kuwo kale oo cusubna loogu shubi doono marka faragodow in Muuse wuxuu burburinayaa Soomaaliland waxdan oo kale yahayna malahan kistaas dhaqaalaha gacanta mar ku dhigana dalka wasaga dhoofi doona in maamulka in xaaladda Soomaaliland gabi ahaantood waxa laga taagi doonaa calanka Soomaaliya taasoo Soomaaliya iyo Soomaaliland dib u midayn doonta hadduu ilaahay ee arinta kale soo baxaysa jabhada cusub ee beelaha garxajis ee dhanka bari kaga dhawaaqay muqaalo ay soo duubeen ayay fariin adag ugu direen inay taageerayaan jabhada gacan libaax iyo waliba meeshan ay ka saari doonaan maamulka uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Bihi marka maxaa u dambeeyay ayadana waa run jabhadaasi way is aroorsadeen waxayna sheegeen inay ku biiri doonaan jabhada ku sugan gacan libaax ilaa ay sheekh inta u dhaxayso ugu dambeena waxay qaateen go'aan ayagoo markaas sheegay inay la dagaalami doonaan ciidamada Muuse Bihi uu hoggaamiyo ama ay weerari doonaan Hargeysa iyo meelo kale oo ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland marka Muuse asaga hoostiis ka dhalatay meel aan xun ayaana xaaladiisa maraysaa warkuna wuxuu sheegayaa Muuse Bihi inuusan sharaxi doonin oona isaga dhoofi doona dalka taasoo asagana cabsi soo gelisay hadda waxa la sheegay in ciidamada dheeraad oo dalbaday ee magaalada Hargeysa ay ku soo qulqulayaan kuwa cusub oo kasoo baxay goobta cadee dhanka si amniga Muuse Bihi ula wareegan faragodow xaalad halis ah ayaan halkaas ka jirto
والمحسرتهاي جونيو حدي عن إسرائيل نردن ككونفورت الصومالي لفتجد وشققوا ينبكتها عن قدوميها قبل كبنادر وحلالي يهي مدامه وكوفش المخلاف حقوقنا وسوق الله حق الأول لقى قادر ربع مركم حاقدهم بيجيدا نيكا لقوم عاب مدال لوذي بلو لصورة في حس خلاف سلام الحين الصومالي حسن الشيخ محمود يمهد محمد سلاط أيضا وركو الشجيان إن هذا حالك وكحمادي مدحينا أنا وميسك وصارنتها حلك قادس تيسا وركو إنه الشجيان إنه عط صدي إن مهد محمد سلاط وخلاف ودي حي أصقل ليش سي سو هرتقو حلك قادس تأو مدحينا الصومالي ومركز اللد مع سين هاي مدال مدال وحال الشجيان إن لو إذا أرمى فربدن ويكمل هاي إن كتغرفل هنتي دولدات أما دول مركز لسكو قبضي يقول كبرادر دور مر لسكو قبضي إن وحيبه لو إذا نأكمل هاي إذا ورك قرن الشجع أنا حسي محمد مر ولو مدحينا نقضه إن لسكو قبضي دول كا تاسو مركز شكي قلنا يسوع إن دول من الصومالية أما شعبك الصومالي شكي قلنا يسوع سببتا دول كأت كل سكو قبضي مر ولو محل ده دول دفرق الصومالي مركز وهو جاي مدحين حسي محمود إنك استوى وقتك فرماجنا إجري دول لسكو قبضي أو أكمل ده الدكسياشي سكولات كي دول دفرق الصومالي هو حمر لكن هذانا إن تن أو كلام مجرته أو تن وزيد سيدول كلا سوق قبضة أردت أن أحرق لله مدحينا الصومالي مركا يوسف مدال وحوع قبضي إن ليش تسيء نك لو مجاعب إن ما هاد صلاة سيء وجهرت جو حلك قادس تيسا وركنوا حشيج الله ما لنا صدا في إنه دوني إنه حشيش لقلا لكن يسور قل ويسي إن ما هاد صلاة نقوله في ذلك ماشي لي رادوس مراب إن هذانا مدال وربين دوس مراب وقدر بتجو سيء وراح الله مركا سنا أو كوقن عيو إنه وحي إن هذا معنا رحمر أسق إياه مدال إن صور دماغه كدمنا مدحينا ليش تسيء قرشاس أي صعدة إذا قدام بينا إن مجال المقدشو إن الشيء إن دت شعبنا كبرنا بحين أيق مركز كتبنا ويل كود كحرن بالدوقلة مدسد حبلات سلام مركان لو إذا إنه كدم بيورك قلعت إن كانوا حلو مجعبا إن معاوية عمر وأنا إن كسر جذا بش حوالة وحن لو إذا سلام إن كانوا بش حوالة وحسن تور لي رادو أو أحد كحجين كتليه حد دنب إن مركز أسوق وهاجي شباب صوير لي أردنا سن لو إذا مركز عطسي رأس دبي وحن كعطس ذي دولة فرع الصومالي وحقام حسن محمود هدي عن دم بالله يا حين محكمة هلي جيو ومركز حلو قاده ويحي عن سمي هدي أنا دم بالحين هلا يسيد دايو لكن سدح بلاد أنا بالدولة سوي حرنا هاي أنا تصور قل الحين أيو مركز برا بالشدة كل هذي كنا شجعي أصدق مركز الشجعي إن واحد دم بي أنا الحين لكن سلكش أسرة سدنب يا أصدق شرقل هلا سأو لجان كلي رفرجدو أديات بعضو ما حدشان تهاي قوليو داودي الوحي نوسو سعودو وركيو قدن بيي إنو كو قادار ديگي ني حالاديه قدن بيي دل كاسي إثوبيا حدما وحي وصو بيري ساحيب كاي شده حالاد دا إثوبيا نواي حلوس تهاي شدو وحال لحن حري وزيرو وزير كوحيقي إنو سيدا لا تلماما يي يحبنا بارلمان وحانا لا تلماما يي حاتا حسانة دودي إن آن لغو قدرينين أو حبسيق اللوتا عبي حبنا بارلمان بها وقبنا ديني حالة دا قبل كي أم حاردان وحال قسو الرغي بندو أيضو أوي ديغان هور لأي قبساتين نبانك لغو مقعابا فانو محا قدن بي آدي آدي آدم ما هاتسان تاي فروق دو إن حالكو وسيع وصلا دي مركي هاي من نمادي حالي هاي برتمه دي لقاري يا هل مركيا رواق واسقاب صدى يجيبهم بعد ماذا أدر بيده كبوذا يؤن الرعي السياسيين تحقق معارضك يعدك استو تهون وصاق لا يدل دفتر لك كجت وسنت أما عدك استو وقتي إن بده أما وقتي بالسماع وحقق فانا وحجر لسه ما جرت أما لها دي جرتي مركا حل بانه أي حبس جلود أدعية كترسن حقق معارضك يكوك لو لوته ما يؤن حيل ليين فانو هيا جان يعلم مالك دجال له إن دولة دون ولي أيه والجلا وده هيدا أمن جود أهم بوحال وأمري دولة دجال نذا ذلك يجود هم بعد السبب إياه ما هم المقالون يمكن سيدا دير دابا إنا كسوق قبطان حمنها سي عد كسنة أن لو قدرين إن أنا المصب كيس يحلك وهايو يحسن ديس أما حلبان هالنقطة أما وزير هذا أما تليع هذا النقطة إن لو قدرين إذا ماذا جار كإما لحتوي ستوس كأوجا مرقات أيان لو أمري هاي ضد بدم بنا هذا حبس قالوا رعي ولنا هول جلاد ويس عضان أيضا هول جلاد أن أدمود إنا مكر حالة عركوس كوس شريس دوكر وحال الشيء إنا حلبان نقي سياسيين كلا تبع بحصدين ونا بحصدين لأن كايو معارض كأو يو جلاد سوتو يتهي كمان نولان كران جوابيه هوري مركو رسالة نبدا يكود جنايات مركب وحين قنيسان ننكستو وحبس كبقية أما إن اللي دلك بقية إنه معارض كاسلا صفتو هدوه اللي كانوا وضو دلك دي بدس كجبا حنا إنه عرراء ما دام ودلك وجه كلا جلي سيدو كلا ت وها حسيت مدر إني دولة إثيوبيا أي كل واغذي لح بلاد وبند ودجال كان لجوس أفجاريو إني هذا أمني لجوسي ودولة أي كل واغذي قبل كحمارة وحنا كمصو بيحكروا وحنا مجيلكروا ولح بلاد
marka lix bilood waxaad waxa loo inay waqti dheer ay ujeeda sababtoo ah TPLF waqtigay dhacaysay dhowr jeer bay lix bilood kula waaqeen saddex jeer waqtigay TPLF ay dhacaysay aad sabab ka gurayeen ay maqalo ay gurayeen abi intaan la dooranin saddex jeer oo isku xigta ayay lix bilood oo bandi wa dalka Ethiopia ku soo rageen oo laga rabixi karin Ethiopia laana soo gali karin oo dadka leenayeen waxay leenayeen dadka ka soo horjeeda dadka si u leenay markay dadku u dhamaan waayay xaaladuna ay ka sii dareysoon sababtoo ah hadii siyaasi la dilo hadii siyaasi la xiro siyaasigan taageero leeyahay qabiil buuleeyay dad buuleeyay dadkaasi markay asaga wax loo yeelogaysay way ka sii darayaan ayuu argoosay si sabaneen xaalad dabku way ku soo shiday marka hadda talaabada uu abi qaaday waati oo kale waqti isku soo aaday een lix bilood oo bandowa waa lix bilood xasuuq waa ya ka dhigantahay oo lixda bilood hay'ad amni sharci waxa jira cid doonay dil karaan cid doonana xir karaan xasaanad iyo wax la isku qadarinayna ma jiro maadaama ay bilaabatay ba hadda oo xabsiyadii ay durba ay siyaasiin waan xabsiyada ka soo muuqdeen iyo kuwa la laayay jaani cilmiil dhigan oo gudoodkiya lagu riday shalaqootiyada laga tuuray aan war loo haynin waa lix bilood xasuuq bilaabatay waa gartay saldhigna waxa waa gobolka Axmarada waxaan ognahay TPLF waxa waa saldhig gobolka Oromiya ayaa xasiiqo lixda bilood ahaa lixda bilood gobolka Oromiya waa la sifeeyay inta waxay oromada waxay sheegeen 30,000 oo qof inay dileen xogaga TPLF 30,000 oo qof inay ka dileen gobolkaasi oo dadka ay ku xasuuqeen ayay sheegeen laakiin intaas way ka badan tahay marka abiina talaabadii buu qaaday marka waxa soo weynaa lixda bilood abi ma joogay mise koor bitigaya ta dadku ay isweydiinayaan waa taas ninkii abi ah iyo saaxiibadii iyo dabarqayaashiisi iyo gacan yar يا شيزي وحد مودا انو قد كودي بيسو غلى لحظه بلود لا ميد بين نكون horta abi lixda bilood uu joogi wuuna shaqaysan wuuna line dhaktuuna dhiga u dari saraakiil badan iyo madax badan iyo xil dhibaano iyo wasiir iyo rag Ethiopia aan ka ayaa la weydoono reer aakharaad noqon doona dawladda soo socota aan ka mid noqonaynin waa ko walla xasuuqi doona markii lixda bilood maanta ayay ku tahay way bilaabatay hawshan hadda way socotaa lixda bilood ee sulama dhihi karo waa lixdi abi uu ku yimid bay isbedelka ku yimid Ethiopia ha wal asigii isbedelkaas ku yimid lixda bilood buu yimid wuxuu la aba waagi lixda bilood soo dhamaato walaa lixda bilood sidoo waa qus lixda bilood waxaad qaban weydo kadib qaban maysid markii lixda bilood mid waa inaad adkaato oo dadkii aad baabeeso hadaad baabin weydeen inay isbedel gacanta taagato oo meesha ka cararto markii abi iyo axmaar horta halkaas kala marayaan sidoo kale gobolka Axmarada xaalku aad baad yahay waxaa jira in magaalada Bahar Dar ee caasimadda gobolka Axmarada inaan maanta dukaan la furin ruuxna guri uu ka soo baxay waa dhaqanka oromada waa bartamihii magaalada ba ka yahay xabad ka socotaaba dadkii waa wada hubaysan ba marka dawladdu waxba isweydiinaysa magaalada dadka dawladdu waxay leedahay magaalada dadka soo baxana shaqeeystaan oromada waxa la jira war soo baxa kala shaqeeysa weydiiyay guriyaas ka saxdan dukaan cashuur laga qaado ma jiro wax lacag loo helay male meel wax laga gartay canjeer guriyooda canjeero ku dubanayaan ciidamada dawladdu waxay leeyihiin waxay wax ka cunaan cilmi yar cunto la siinin baa la yiri dadkii Axmarada guud ahaanba dagaalkan way u jeesteen inay dagaalkan ka go'antay Axmarada oo ay tahay barnaamijkan barnaamij oromada horta oromada dhaqan xun laga baray way dhibban tahay oromada dhaqan xun baa laga bartay guryahaaga joog dawladda iyo dadku isla gaajoodaan kadibna miiska wada halka hadhow aad u aad baryoorti kubad yeelad Axmaradu oromada wax ka bartay mowdan joog wax laga ma aqoon dad guryahooda fadhiya oo soo baxeen oo dukaan fureen oo nin walba subax ka hor waadeegtay oo la iska fadhiyo askariga jaans lagu helan waa la toogan daaqada guriga laga soo toogan nin walba AK 47 ba guriga sarta u saaran waa magaalooyinka waaweyn oo dhan waa magaalo Bahar Dar iyo Gondar ba ma taas waa wax dab ah laga ma shidayo waxa ka socota hadhow hadhow markii Axmaradu guusha ay leeyeen waxay tahay hadii miiska wada halka la iskula yimaado qoladii abi in qalaabtay ay ahayd Axmar ay ahayd ra'iisul wasaare ee Axmar noqon doona markaas waa hadii laga ogolaado hadii laga diidana waan ku kala tagnaa ila isbedelka ana keenay isbedelka daalkeen waa in barriirta la siiyo hormiyo markay ay isbedel keenan ayaa barriirta kuwada sii ayaa ra'iisul wasaare la sii laakiin shaqo laakiin hadda Axmar isbedel keenay Axmar ra'iisul wasaare noqon laakiin Axmar ayaa sugi tigray ma yelayaan Axmar oromo ma yelayaan kala tag bay ka xigan la shak in Axmar ayna ra'iisul wasaare noqonin ayadoo iskaleeshis ay u dhaanta Axmaro wakas ee su'aal kale waxa jirta dhalinyaro farabadan oo muqaal soo duubayay ee oo lawa laga wareystay maxaan ku dhahay muqaalayaana dhihinay wareysi yakhadka telefoonka lagu la yeeshay ilaa meesha wax walba waa go'an yahay oo ku sugan Bahar Dar Gondar jaamacadii deganadaas waxay sheegeen inay khatar ku sugan yihiin oo hubka noocyadiisa kala duwan madaxooda lagu ridayo
dhalinyarada horta way jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed ilaahay horta uu gargaarayna dhalinyaradaasi dhalinyarada Soomaaliyeed way horna gobolka Tigray way ku dulmanaayeen intii dagaalku gobolka Tigray ka socday ma kale ku go'doonsanaayeen qayb ka mid ah ku dhinteen qayb intee naftooda la carreen bay waraabii dhulka duurka ku cunay qayb baxsadkay soo baxsadeen may jigjiga dowlad deegaan ku yimaadeen qaybo badaha ay Soomaaliya u baxsadeen marka dadkan waa dad loo mooyaan waay hadda baxdaar goornaar dhalinyaro Soomaali ah oo tiraba ma go'doonsan dowladda deegaanka Soomaali saacadan mayna ka hadal gobolkii Axmaaradan intay maamul u dirtay intuna waxan dhicin way ogeyd hawlaha socode mayna dhalinyaro soo daabuleen markii Axmaaradan hormarka dagaalka ka sameeyneysa dhalinyarada hadii qabta weelayn weelayn waa ku sawto tahay nimanka waa niman man xayaal ah nimanka isbeddelka Itoobiya ka wada ee doonaya abi iyo maamulkiisa inay laqaan waa niman man xayaal oo xaq jirina ma aha axmaaradii saxdayd ee wada noolashaha oo galeed ma aha ma aha axmaaradii maamulkii dowladnimada kamid ka idmaha waa axmaaro 30 sano oo la soo dhaafay arabka qarisaneed arabka qarisaneed oo dalka dibadiisa ku maqnaayd waa axmaara lagu soo ababiyay ama lagu soo anqariyay boqortooyadii meelal oo ahayd nimankii xaq jirka ayaa waxaan axmaar ahayn waxa kale ta waa shaqaalaha axmaarka dhulka ayaa iskala axmaar ah iskala luqada ayaa iskala axmaar ah iskala calanka ayaa iskala axmaar ah iskala ciidda ayaa iskala axmaar ah iskala ragga aaminsanaa waa ee aabayowgoodna ay ku soo dhinteen ayagoo axmaariin difaaciye dadkan kalena u arka shaqaalahoodii iyo xamaalka dalka u soo shaqatay u arka waa marka nin Soomaali ah oo baxdaar iyo goondar jooga Mustafa Maxamed Umar oo hortaagan oo odayaasha axmaarada hortaagan shirka dhacay Baxardaar ayuu nin axmaar oo oday oo duqoobooday macangigi hore ah oo nimankii hore boqortooyinka la soo noolaan jiray ayuu Mustafa istaagay arbu khudbaday xil Itoobiyaanowada ka shaqeyn midnimada ka shaqeyn qoomiga hal ilaaliyo federalism hal ilaaliyo Mustafa dhih Mustafa dhih oday axmaar ka wiistaagay wuxuu yiri ka madax aad waxaan maran inuu Soomaali yahay مش مدحوين حتى هو المقال لا يفلو تبني إنه سومالي يا في الأيام حتى إنه مدحوين ما داعي كان ماذا حد إنه سومالي يا في الأيام وانقح ما هي برومانت إن أينن أجنبية وحول نقطة إنه بحر دار الفدراليزم هلا إلى لي طول يتوبين وشيعنا يوم أنت وانقح لكن وقت يقول سمي بيري واقرد أنت فجع يا مكاك ya mahalla sabayn nin ahmar ahmar oo dhan waxa aamsay ha markii ahmarada lagu sheegayo waaqica ayaa federalism ku sigay ku simay iyo qoomiyada qabsado tigray oo midan oo kale oo federal ma aan wax kale u qalmin oo ogaleen wax dawlad awood oo dhaxan ogaleen oo dooray inay federal iyo dhul wax lagu qaybsado raba oromo sida ayaduna aaminsan anfaro ayaduna qoreen tabar badan si ilaayna ayaduna dadka ka riixaysa ya ahmara iyo awood lagu muqoon ya ahmaro ayaa waqtiga ku simay laakiin hadda maanta ahmara jaanisasho tiito bedelo kala tagaya ahmaran ayada ugu tabar xun waxa jirta barnaamijkeena qaybihii dambeynu soo gaarnay ee waxa jirta xoogaga amxaarada horta dibadda aad ugu bixin xilliga dhalgidii ee ay qabsadeen tikreegu maanta iyo bari iyo todobaadyada soo socota barnaamijyada ugu weynaa waxa laga abaabulayaa dibadaha si looga takhaluso ay leeyahay waxa ku tilmaameen oromizmka oromadiina way ka soo horjeedaan ma mudaarada ka soo horjeedaan ha dhanka kale magaalada Addis Ababa dil qorsheysan ba ka bilaabmay ayada bal intaas bal noogana ee horta inay oromada mudaharaado oo maanta avi difaacdo anu aad iyo aad baan soo dhaweynayaa maxaa yeelay oromada kursigan nasiib bay ku heleen shuhada badan ayaa u dhimatay oo oromaa oo kumanaan kun oo qof oo oromaa ayaa naftooda u waayay oo maartay ay xaaladu ay waqtigu u gaarsiiyay waa gartay marka oromada u dhimatay ee jidadkan saseexatay ee dhulkan maartay loo halaagay ee isbeddelkii iyo xiniyahooda ku fuulay madaxtooyada inay ra'iisul wasaarahooda difaacdaan dalkooda oromiyi ay difaacdaan xilka ay haystaan oo xilka 6 sano uu ku dhamaanay anuu waa ku taageersanay sidibal oo da sida isku kala koreysa loo kala qaada ma fahantay maanta inaga waqtigeena inuu joogno horta abi inagu ma jecelin waan naxnahay Soomaalidu way sheegaan oo waa dinkan markasta iska hadaaqaya hadalidiisii Muqdisho ayaa ka shaqeyn doonaa kalunka iyo soo dhoofin doona iyo yaa ma aragtay yaa badahan iyo badahan aan tagi doonaa iyo xoog baan ku qabsan doonaa ninkan haya waxba waxbu ka daran yahay sa u kala darantay baashay ayaan u kala dooranayna inay maanta oromo abi difaacdo inagu xataa inaan difaacno ana maslaxayna ku jirtaa aaminsanay laakiin warba kuu sheegaya suuqa hadalkaaga dhamaysto oromadu inay mudaharaadaan soomaaliduna ay ku soo biirto abiina mudaharaad iyo difaac iyo qurba lagu difaaco haddii aad qoomiyad kale ahaan lahayd ama canfar ahaan lahayd ama nimankan dhabuug ahaan lahayd ama tigray ahaan lahayd
باش وقمت تيمن لهن وان داون لهن صوت وتاي نمان كاسي واحد نو أمسين أمسين إيه كاستون أنا وأنا بتحتوي ذا قبس كير أنا رز الوزارة الحنية أنكو فلا أنا زين لكن إنك ولا الكنا الحنية سكو فلا يا فدلا ليزنج أمسين ولا نراشة أمسين وان صوت ويننا لكن إنك أنا أمسينين حدناها أحمر كأها مارك تاي مركز تكشقينا يا إنه ذلك أسوق قبسه ذلك باب إيوه ومارك تاي وحالك ذلك إثيوبيا السؤال شو جدا بيسا وحويان سو كم في عناشيدو إن إلا بعض قرا إسكت جبان أم حارق يبان إثيوبيا والغنى قاب أنا قاعد أقول إسكت جبايو والله سبب بينايو إثيوبيا لوكلا تجايو أنا وقت هسي وأيركو عرتي أنا قاعد حسن هذا الشيء نعلم متى لكن تأديدا وحوى إني أبي للدفاع هو وأحمرة فرصة للسيو وأحمرة ما أنت جريه جيفان وديان قبل كأحمرة ضبي على نشيدن إذا ما ضيع وحبل لك جدًا هل جودهم يو تولدين عائلة هاي اللحب بلاط وحان قبل كوسر نبندوا لقينا سو بيحكي لنا نجلي كن هل مليون عسكري ميليشيان الروسي تابولا يو أحمرة فرصة سينيسا أحمرة ويسي جدودي سلكيشو دلالن لحب بلاط حسوقة بلابطة إنسان هرقو شجعه ما كأحمرة ما كيقول يزتو كرسي يصير فوض بكفولي تقلبات كأيمن ميسك ولا هذا كرسكوي ما دالدي بركي ميسك ولا إتو بيرت سير قبلت قوي لعشان لما كان مراكن يرهي يربا كده ما يوحنا ده أبي أحمد وقت يتري يا الربيل اللي فيدو هذا وركه ولو جول درز سوتو تنين عصبوا ضد كذا دفاعي توبيان كنا بحسوق به حتى لك ولا نعسي حتى ولا نعسي توبيان كي أبي ولا نعسي مركه مركه لحد رجع قبلت يا أحمد ويقول السنة مركه فرصة ما فرصة يا أحمد هذا حتى ما أنت تكري أهان لعيان هرت تكري سوى بعد حسوا ما قبته أنا رحت شو شغله تكري مالك دي أتسوي ما لعيان أيقون بابا أبي الهام وين حلقة فاتسوى كم بحنا سد أحد مليون يا ما أفرت مليون أكون الأدي سببه يا الله يلا هاي أو مجال أحد كلا ده قال مري أسكير التكرين أنا ما أدري سوكم أيوة الصعدة دي اللي قدومي بان نقل لقيت جرا لكن أحمرة ده ما أدري سو زواده عند كده في عزم ملك أرما أر واحد ده قال كده أرما قومي ده أحمرة ده تسوي دقنتها وين كوب بدنتها وأنا حضي بنا أيوة أرما ده كذا بدن بوي بشرك تامبا أدري سو أنا قاعد أسكير دهان أرما ملك يا بدهان والله قومي ده مركز كوم دهارا مجال وكوم دهارا أنا لي ديان كي قوي ديان كي قوي وحتى هدي حل بوصل لقيت جزء أما دلوقت أيد على لوكان ديجانا من بالك سمين وجريا لقيت زد بدجنا لا بد قراءة سوق قبس هذا الديو البحيري يقرأ سوق قط ولا بد قومي مركب فرصة التي أحمر لكن أنا هل بس ما رديه قراءة إثيوبيان كفدراليزم ولا لي أما تكره النقطان أما كون بنشجول كان النقطان ضدك إثيوبيان كعفر سومال ولا أرمو وأنا الأحمر اللي تكلمان وين أبي الدفاع سبب أنت ما أنا جا أبي بانور أما أحمر كرسي عزت ما هذا ومهد سنت هاي دوريال كاسيوح وهاشيدة وأنت بدك كفالة هذا حال هذا ضدك إثيوبيان برامج كني فقد هذا رين تعيين وكوسو ولا ندينا انت دبدبوكو المدونه ميد كان ميلا ميد واحد كريتينا سيدايو نبات قليل.